السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحب يال ميل كاس دوني كتشوك تان كسر وادا ما انتا يو وركا كساب سن أفلام تهندقا اما بولود كهندية وحن سوق هذا دونا ورحي سبادن او أفلام هندية كساب سن دمان اكترا دا تلقوغا من انتيار رامشارن ايو كوا بولود كا ايا اوتع سين ايا غيري دا كتمد شعتراليه تلقوغو لها ورواد منات وضا قرنيسان ظانو مارف ninka waa geeriyoodayo waxa uu ahaa mid ka mid ah aktarada hindiya kuwa aadka looga shaqtirada badnaayo wax badan baan ka sheegi doonaa geerida ninka ka iyo waliba waxaan soo qaadan doonaa filimka Houseful 4 ya oo aktarka caanka ah ee Akshay Kumar uu sii daayay boostarada ama kaartooyinka aktarada filimka jilaya sida Baby Doll oo kale sida ninka la yiraahdo Akshay asaga isla Akshayo sidoo kale waxa lagu tusi doonaa inaad aragto sawirada ninka la yiraahdo Ritesh Demokshi iyo dhamaan atriishka filimka jilaya waliba waxaan soo qaadan doonaa aktarka caanka ah ee Hrithik Roshan oo si lama filaan ah ugu sheekay waruuna waalaya Hrithik wuxuu leeyahay filimkeygu ugu horeeyay aan keenay ee Kahona Biyarehe ya waxa uu ku leeyahay 30,000 oo dumar ayaa guriga soo dalbaday iyo waliba waxa kale oo xiiso badan ayaan ku soo qaadan u qayb ka yahay aktarka caanka ah Salman Khan oo dil loogu hanjabay xilli la cabsanaayo amaankiisa la adkeynayo iyo waxa kale oo xiiso badan baan soo qaadan doonaa oo ku saabsan aflaanta hindiga wal warkii oo faafsan hadda channelka xusta saaxib noo subscribe garay si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeyay ee aflaanta hindiga saacad kasta iyo waqti kasta warka ugu weyn waxa uu yahay waxaan ay ku hanjabeen in Salman Khan naftu dhaafin doonaan qoraal Facebook la soo dhigay ayaa waxa uu ahaa Salman Khan oo adigu sharciga hindi waad ka badbaadin kartaa yaani hindi iyo sharcigoodu waad ka ubicnuhu kuma xiri karaan kuma dili kuma xukumi karaan bay leeyin sharciga hindi waad ka sareyn kartaa ama sharciga hindi waad ka badbaadin kartaa laakiin anagu naga badbaadin bay leeyin dilka loogu hanjabay aktarka Salman Khan baa hindiya qabsaday iyadoo 27 bishan maadaama ninka kanu la saaray maxkamad waxa ilaalo weyn la saaray baa leeyahay ilaalinta aktarkan ee loo haysta kiiskii dilay isbuucaan ayaana lagu dhawaaqi doonaa hadii Salman Khan uu maxkamad yaani xabsi mutaysan doono ee in kale marka Salman Khan dil baa loogu hanjabayo waxa weeyaan xaaladu aad iyo aad bay u xun tahay baa leeyahay aktarkuna waxa la saaray ilaalaya badan baa la saarayo waxay ka mid yihiin wararka ugu weyn hindiya wararka doona wixii ka soo baxa kiiska aktarka caanka ee Salman Khan oo maxkamad la saarayo todobaadkan wararka ugu weyn hindiya waxa ayna ka mid ah tacsiiba gashay Bollywoodka hindiya iyo waliba Teleguga oo waxa geeriyooday aktarkii komikista ah ama shaqtirista ah hadii hindiya ay caan ku tahay gaar ahaan Bollywoodka uu caan ku yahay ninkii ay Soomaalidu yaqaaneen Amadi iyanu kuwan Telegugu waxay caan ku yihiin inuu shaqtirista weyn wey leeyihiin oo la yiraahdo Vanu Madaf Vanu Madaf ayaa geeriyooday isagoo jira da'da 39 sano ayuu geeriyooday waxa uu ahaa mid ka mid ah aktarada ugu caansan Teleguga dhammaan aktarada Teleguga ayaa aktarkanu yacni u tacsiinaya familkiisa Vanu Madaf ayaa ku geeriyooday Hyderabad arbacadii dhammaan Teleguga shineemooyinkiisa iyo shirkadaha Teleguga oo dhan ayaa ariga ka tacsiinaya iyo xataa kuwa Bollywoodka wariga waad garanaysaanba war ninka ma garanaysin miyaa ninka waa shaqtiroolo weyn filimada Teleguga hadda Soomaaliya way daawataa Teleguga iyo war kuwa ramjaran ay keenaan iyo NTR ay waa daawataan iyo Barabas iyo Mahesh Babu iyo filimadan Jug iyo Jangalaf Talisqaad qaadayo ninka waa ka shaqtareeyaa dhowr badan filim ku fiirsateen waa ka hadda aktarada waaweyn ee Tamilka ama Telugu ayaa sawiradii soo dhigaya waa ka ay aktarka caanka ah isagoo dhowr sawir baan ka soo qaadanaynaayo aktarkan ee geeriyooday shaqtirista ahaa Master Vanur Jadhav hadaba waa ka isagoo la jooga ninkii Ramjara ahaa markaan isagoo la taagan ninka la yiraahdo NTR wuxuu ahaa nin qatar badan oo qosol badan buu ahaa sidoo kale aabaha Ramjara waa ka ninka la joogo waa ka isagoo la taagan yahay ninkii Alu Arjun ahaa war aktaradii waaweynaa oo dhan Teleguga ayaa sawiradii soo wada la wadaagaya baraha bulshada marka ninka kanu waa nin caan ah waa ka sawiradii arkaysaan oo ninkan ma garanayn mid dhigi kartid ninkan waa nin la yaqaano filimada Tamilka iyo Teleguga ninkii daawaday ya dhamaan Ramcharan NTR iyo xubna kasta oo kamida kuwa filimada jila ee xataa aktarka caanka ee Jaran Jeevi aba Ramcharan bawaan kaliyan dhamaan aktarada Teleguga oo dhan baa u tacsiinaya geerida ku timid aktarkan Teleguga ka baxay ee shaqtirista ahaa ama komikista ahaa ee Vanu Madaf Baby Doll waa la soo saaray kaartidiisa filimkan uu soo waday Houseful 4 sidoo kale ninka la yiraahdo Ritesh Akshay Kumar dhammaan aktarada filimka jiraya Akshay Kumar wuxuu soo wada film shaqtira badan oo saddex qaybood hore u soo lahaa waana filimka Houseful 4 Houseful 4 hadaba aktar kasta qaabku ku jirayo ama nuucu ku jirayo ayaa hadda kaartiis lagu tusayaa boorsmiinta filimkan waxay soo baxaysaa Jimcaha oo ku beegan 27 Sebtembar
marka intaanu soo bixin jimcaha boorsmiintada filimka kanu ee soo baxaysa jimcaha 22 bishan soo baxaysa intaanu soo bixin waxa lagu tusayaa nooc ka actor kasta qaabku filimku jirayo waa ka bividol qaabkan buu ku jirayaayo ninkan biraha wata ee seefta wata ku jiri doona bividol nooc filimka ku jiri doona waa noocan akshay kumar ayaa baraha bulshada soo geliyay ambarti soo geliyay actor walba ee filimkan Hustle 4 jiray isagu ku mid yahay nooc qaabku ku jiri doona yaani qaybtu filimka yaani waxa jirta actor kasta qaab uu filim ku jira yaani mar garbu soo yeela mar qaab u dhalinyaro ku jira mar waa martima dheer uu ku jiraya nooc ayuu ku jira filimka actor kasta marka ninkan baby dollar qaabkan isagoo seefta wato biraha nin u diyaarsan dagaalowga camal ayuu ku jiray waxaana sida ka muuqato u muuqda ninkan nin laga cabsan doono u muuqda dagaalow ah oo seefta ku raacdaysan u muuqda qaabka uu ku jiri doona inkastoo baby dollar uu ahaa mid ka mid ah actorada ugu waaweyn hindiya barihii dambe waa ka dhumay filimada hindiya waa ka dhacay mar dambe uu ku soo noqday filimada hindiya 2018 markaas uu keenay filimka Race 3 marka Hustle ayuu ku jiraa sidoo kale Akshay Kumar asna waa ka nin basada diiran buu ku jiray aragshaya nooc kasta oo filimku keenaya ninka waana waalaya ya qay Hustle 4 Akshay Kumar wuxuu ku jiraya ninka madax xiran ee gamuunka tuuraya ayuu ku jirayaa iyo waa ka Akshay Kumar kii qurux lowga ahaa madaxa iska xiraya sharba dheerna waa la yelanaya Hustle 4 sida aad boorsmiintadu arki doontaan marka la gaaro jimcu sidoo kale Ritesh Demokshi oo isna shaatirolaad ugu barateen waa ka timaha dheereysanaya oo xitaa televisionka filmku jirayna waa ka inoo la soo saarayo qaabka iyo ay filmku ku jiray dooraan marka filmka kan waa film laga sugay hindi oo dhan Hustle 4 isha lagu wada haya sanadka kan Hustle 4 waxa wax ka jilaya actor ka caanka Akshay Kumar, Ritesh Demukhshi, Baby Doll, Kriti Sonam, Boja Hedgi, Krita Karbanda, Hustle 4 marka waa kaayo attrition ka filay inuu ku jiray waa ka qof kasta actress kasta nooc ay ku jiraysaa waa ka iyana Kriti Sonam hatta waad arkaysaan iyana marna waa ka gabadhii quruxleyda ha waa ka marka waa baaqi saari gabay saaranaysa ayaa madaxa saaran daboolan doonta filmkan nooc qaybo kala duwan buu soo lahaa hadda waa qaybtii 4aad waxaana Hustle 4 lagu duubay Mumbai, London, Rajasthan meelo kala duwan ayaa lagu soo duubayo marka Hustle 4 oo sanadkan waxa ku cusub wax ka jiraya ninka liraado Rana Dugbati ninka liraado ba filmka ku jiri doona isaguna nin u muuqda ma taqaana yaani laadirka filmka ku jiri doona waa ninkii keenay filmkii Bahubali ninkii laadirka ahaa weeyaan marka jimcu baan arki doonaa marka ay soo baxdo boorsmiintada filimkan uu laba suugi karayo marka Hustle 4 sida ka muuqata aktarada sida ay u qaabku noocyada u jireen arkaysan la soo saarayo marka waa film runtii aad u qosol badan hindiya aad baa laga sugayaa waa ka iyo Akshay Kumar marka shaaciyay ragga sawirada rag aktarada filimka ugu weyn sida Baby Doll oo kale sawirkiisa waa ka iyo la shaaciyay qaabku filimka ku jili doono Ritesh isna ninka loo shaatirola waa ka iyo marka waa ka iyo inta ku gubgay doonaayo hindi tacsida u daalo aktarka Telugu gaba geeriyoodayo Venu Madhav waa geeriyooday isagoo sidan sal jiro marka aktarada badan hindi oo geeriyoodayna waa nidir soo socsiin doonaayo xurma ayaan ka soo diyaarin doonaa dhamaan aktara horo Bollywood ka taqaanin ba baxay bariyaan oo tiimoyinka ku daawan jirteen inta ku gubgayna warkii ugu weynaa hindi laakiin inta aanu ka bixin yaran ilaabin Hrithik Roshan oo ka sheekeeyay filimkiisa ugu horeeyay ka hoona biyaaray markuu keenay kadib maxaa dhacay barnaamijka Kabil Sharma Show isagoo lagu wareysanay actor ka caanka Hrithik Roshan wuxuu cadeeyay filimkiisa ugu horeeyay muqtaas uu aad u qurux badnaa wuxuu sheegay filimkiisa ugu horeeyay markuu keenay Hrithik ee ka hoona biyaaray in 30,000 oo dumar ay gul ka soo dalbadeen Hrithik oo iguurso Eritu guurso may eritu hindi gabdhuhu wax guursada war aan guurkaaga baan ogolahay war guur baan rabaa war guurkay guurso ee guurso wuxuu leeyahay filinka markaan keenay 30,000 oo dalba isoo dhac u leeyahay dumarka hindi ay leeyeen na guursu leeyahay Hrithik Roshan markuu wuxuu shaaca ka qaaday in uu jibiyay qalbiya badan oo dumarka hindi ah kadib markii uu yaani guursaday haaskiisii haddu furay ee Susana Khan sanadii 2000 markaan gabadha saaxiibaday guursanay u leeyahay qalbiye badan oo dumar baan jibiyay buu leeyahay waxa uu sheegay inuu helay dalabaad 30,000 oo dumar oo ka soo codsaday in isagu yaani guurkiisa ogolaa oo yixliin Hrithik diyaar baan ku nahay i guurso kadib markuu saftay filinkiisa ugu horeeyay ama uu keenay filinkiisa ugu horeeyay ee ka hoona biyaarahe todobaadka waxaa lagu wareysanayay barnaamijkii showga hindi telefishinada ka baxa ee Kabil Sharma Show barnaamijkiisa ayaa lagu wareysanayay waxaanu Hrithik u cadeeyay in filankii ka hoona biyaari ahe markuu keenay dumar badan ay isagu jecel u qaadeen oo gaaraya 30,000 oo dumar kuwa oo ka dalbaday inay isagu guursadaan
markii uu keenay filimkiisa ugu horeeya asaga sanadii 2000 markuu filimkiisa ugu horeeya keenay wayaan markaa ka oo kona biyar heebo filimku ugu horeeyay uu keenay asaga waanu ku wacdaray aad baan ugu ruux badnaa sidaad ka dareemaysaan markan filimka ku isla sii dayb u leeyahay 30,000 oo dumar baa garooska raadinayay bay u leeyahay balse isla sanadka 30,000 ee dumar arooskiisa ka soo dalbanayeen isla sanadka asaga wuxuu aroosay saaxiibadiisa waqtiga dheer isla soo noolay ilmahan u dhashay ee Susana Khan walow ay kala tageen filimkaas waxa waday Amisha Battle iyo Hrithik Roshan ayaa waday wuxuu ahaa filimkood ugu horeeyay buu ahaa oo ay keenin Hrithik Roshan ayaana gursaday gabadha Susana isagoo jibiyay malaayi dumarka sodomayada kun ee gaaraya qalbigooda waxaanu uu aroosay Susana sanadii 2000 waxa ay isfureen sanadii 2014 muddo ay soo wada noolaayeen labadan lamaane oo 14 sano ah way soo gabgabeen xirirkoodu sanadii 2014 waxaan isu dhaleen laba carruur oo la kala yiraahdo Heerahan iyo Heridan filimka Hrithik Roshan uu ku soo shacbaxay ee Kona Biyarhe aabiis Rakesh Roshan ayaa director ka ahaa laba nin buuna ku matalay filimka oo laba nin buu ku matalay Hrithik Roshan oo laba Hrithik Roshan bay filimku ahaayeen Amisha Patel baana atriishada filimka ahayd waxaana filimkaas uu ahaa sanadii 2000 filimkii dhaqaalaha ugu badan soo xareeyay sanadkan uu ahaa waliba filimkaas wuxuu muteystay 92 abaalmarinood buu muteystay waxaanu galay buuga lagu qoro mucjisooyinka adduunka ee Guinness ayuu galay Guinness record buuga dad waxyaabaha yaabka laga diiwaangeliya ayuu galay maxay yelee hal sano wuxuu noqday filimki ugu horeeyay 92 abaalmarin hele buu noqday lacag badan uu soo xareeyay Hrithik marka hadda wuxuu soo wadaa filimka la yiraahdo War Tiger Sharif buu la soo wadaa dhawaana wuxuu keenay filimka Super Saddam oo uu ku jilay ninkii xisaabaadku caaqatarta ku ahaa marka Hrithik Roshan barnaamijka bilisho wuxuu taad ka sheegay in 30,000 oo dumar ay aroos ka soo dalbadeen markuu keenay filimkii ugu horeeyay ee Kahona Biyari he sanadii 2000 markaas uu isagu aad u qurux badnaa wuxuu yiri dumar badan baan qalbi ka jib u leeyahay markaan saaxiibaday xaaskayga hore aroosay inta ku dhaafnaa maanta warkii indiga ku saabsanaa.